الحمد لله رب العالمين إلهي ومهد له إلهي عالك سوك الكريمات إلهي سمهد له دمان وحنالك سلام إياه بهوين تا حسبك ودني مان تحالك سوكو تيمين باقي قيمها إي شرفت له هلك كتشي دلي سوى السلام إياه مرنباتك وحنالك هنبليو أن سوكو بكرين وقدر إياه شعب ويهي سيدة ملكها iyo karaamada iyo qiimaha ay sharafta ku jirto u galay doorashadii dalka ka dhacday gaar ahaan taageerayaashii xisbiga wadani ee sida milgaha iyo maamus kale u siiyay codkooda xalaash ahaa si siiyay xisbiga wadani waanu ka xunnahay ayaan darada dhacday waanu ka xunnahay runtii waxaan halkan maanta kaga hadlaynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka Saraag gaar ahaan afkii bahweynta ee xisbiga wadani waxaan marka hore halkan ka cambaaraynayaa cadaalad darradii xumayd ee ka dhacday caasimadda Hargeysa ee ku kaceen kubishkii qaranka waanu cambaaraynaynaa waayo xilkii loo igmaday ee ummaddu u dhiibatay iyo amaanada ay u dhiibteen way barbar mareen dhaartii iyo kitaabkii ahayna way dhaafeen wayna jabiyeen waana ka baxeen waana cabaaraynaynaa go'aanka ay soo saareen waxaanu kaloo ka hadlaynaa go'aankii qaraara ee guddoomiyaha xisbiga wadani qaatay ee ku salaysna xagga nabadgelyada waan ku hambalyeynaynaa waa ka fursan waayey markii la dabcay in dalka dagaal laga rido laguna ismeeyo wadani baa dagaal ka riday dalka go'aanka uu ka qaatay waa ku hambalyeynaynaa anaga waanu qaadanay kaa nabadgelyada shacbigana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada guddoomiyuhu qaatay waanala qaadanay dhammaanteena kaasaanu idinku baaqayna inaynu qaadano nabadgelyadu dhammaanteen baanu u wada baahanna cid gaar iskaba leh wixiise lagula kacay shacabka mudaharaadka salmigaa waday ee ciidamada qaranka iyo kuwa biliiskuba kula kaceen ee rasaasta loo miidaan dihiyey lagula kacay waanu cambaaraynaynaa waxaana ka dambeeyey arrimahaas uu mas-uuliyadooda iska leh xukuumadda hadda kasii tegaysa talada gaar ahaan labada jaran iyo erinka madaxtooyada fadhiya ba amarkaas ka soo baxay waa la ogyahay beenbeen maaha waxaana loogu talagalay in dalkan dagaal ka dhaco laakiin arrintaas waa laga hortegay gacantaanu ku qabanay waanu diidnay in maatada iyada shacabka iyaga la khaldo taa waanu diidnay cidda la sii hordhigaya inay dagaal ka dhaco way isgaranaysaa waa la diiday taa waxaanu kaloo ka hadlaynaa arrimahaas ififaalaha xun ah ee laga hadlay ee ay keentay doorashadii horta midiyadu cadaaladii god baa lagu riday Hargeysa cadaaladii god bay ku riday waxaan maqlayay ummad ka hadlaysa nabadgelyada baayahaanu baaq sii dayeysa nabadgelyadii ee laga hadlayay waa nabadgelyadu nin walba gacantu korhaya laakiin waxaan la yaabaa ummadda ay taaleeg min shiikh min culimo min suldaan ka hadlilaa wali ka hadlu wixii cadaalad darada Hargeysa taalee ka dhacday taas mid aan kusii shaqaynayna Hargeysa cadaaladii dalka bad bay ku riday sidaan ugu sii shaqaynaynana waa adagtay cadaalad xumada halka taalla Hargeysa taalla ee kitaabkii Ilaahay lacagta la dhaafsaday mar haddii dhaartii ilaahay lagu shaqayn waayey oo wacadkii la iyo aaminaadii ummadda la caabiray lagu shaqayn waayey taasaan uga sii mid noqonnaa atadeedu waa adag tahay waxaana sidaa la sheegay annagu halka hadda go'aan ka ridi mayno shirar baa halka ka socda loo socday mudo dhalkoodii baan sugaynaa gogol baa halka taalla sidaa la idii sheegay taasaa go'aamada iyadu ka soo bixi doonaan iyo masayrka
gobolka iyo aayihiis iyo baaweynta xisbiga meelkasi waxaa noogu baaqaya baaweynta xisbiga waa dibadigu meelkasi kala joogaan inay midnimada yaashadaan inaan la furfurin go-aamadii geesinimadii ay ku shaqayn jireen halkoodi u ahaato iyo isku xidhnaashadoodii iyagana baaqaasaan u doodaa anaguna waxaafafaalaha halkaa yaalla talaan uu ka fadhina kala leedahay go-aan adagna waa ka soo saari doonaa ka soo dhici mayno oo hadda halka go-aamo ka sii jeedin mayno halkaasi ka soo bixi doonaan wixii aanu ka yeelina caasimada hargeysa iyo waxa yaalla ama xukuumad ha noqoto ama masayr kale ha noqoto halkay ka soo bixi doonaan insha allah.